السلام عليكم سوري يا صاحبي يا الميل كاستود كتشوكتين دوني دي دافيدا مقعي ويا احمد فارح هالك انا اللي سعوتين نواهي ملي ميدي برشن صاحبي يا وحان نسعود عشر كاني هاي كمبيوتر بيسيك عدام ما انتو حان رواقين عم بالله طيب كم ده كمبيوتر بيسيك او عاو مقع دار دونا ويندو هذا عشر كو بادي ويندو عيا ما انتو بلابي دونا صاحب وغران وحان برا دونا كمبيوتر ك markii aragtayna soo shidid qaabka loo soo shido ayaan ka bilaabi doonaa maanta casharkeena windowga ee way jirtay cashir hore oo aan ugu soo hadalnay balse maanta casharkeena halkaas ayuu ka bilaabo doonaa soo kale waxa ku qaxay jidoodna wax la yiraahdo 5 standard icon si loo qariyo iyo si loo soo bandhigo inta waa ku qaba maanta ayaa uga hadli doonaa casharkeena maanta saaxiibyaal hadaba waxaan rabaa inaan casharkeena ku bilaabo horeen markii aragtay inaad damido computer-ka qaab badan oo loo dhan shaaya jirto waxaan rabaa dhowr qaab oo loo dhan soo inaan halkan ku sheego horeen waxaad ku dami kartaa computer-kaaga inaad sidaan halkaas ugu dhufato calaamadda ku qoranta start menu aad ku dhufatid halkaas calaamadda start menu ku dhufatid aad ka sii dooratay badhankaas power saas ugu dhufatid saddexdan qayb ayaa ku soo bixi doonta sleep shutdown iyo restart hadii aad mar computer-ka inaad damidid oo asaga gabi ahaanba baa caad u damidid waxaad dhigi doonaa shutdown shutdown ayaa dhigi doonaa sidoo kale restart ayaa dhigi doonaa dareen is damiyo soo daar ay restart ayaa dhigna isleebna waxa la yiraahdaa computer shaashadiisa inay danto oo computer-kaasi iska dansanaato marka waxaa kugula talinayaa tan inaad inta badan aad isticmaalin tan inaad inta badan isticmaalay kugula talinayaa sababtoo ah computer-ka caafimaadkiisa isleebta uma roona shutdown inaad computer-ka dhaadi moqad kasto shaqada ku dhamaato aad damidid sidoo kale computer-ka shaqo badan ku qabato waxaan kugula talinayaa markii aad computer-ka shaqo badan ku qabatid inaad restart u dirtid restartina u dirtid kadibna aad u dimid markaad u dimid laakiinse aad hore ka dimin soo shaqadii aad mar isku dhameeyay hagaag saaxiibey waxa jirto qaab kale oo computer-ka u dimi kartaa waxaad dhigi kartaa alt plus f4 keyboard-ka ayaa ka maamulay alt plus f4 ayaa isla qabanaysa kadibna sidana ayuu kugu soo baxaa okay taad dhaw oo u dimi doona computer-ka taa okay hadda dul isteego okay aad click si oo u dimi doona marka aad computer-ka mar rabo inaad dhisho maadaaba aan 10 ku duuba alt plus f4 waa qaab kale oo aad u dami karto waa qaab shortcut-ka qodobka labaad casharkeena maanta aan rabo inaan ugu hadlayo waxa ay tahay icon-iskan ku saaran desktop-ka icon-iskan ku saaran desktop-ka sidee loo qariyaa loona soo bandhigaa hagaag ugu horeyn meel banana tagina red kill ayaa dheena halkaas view ay ku qoran tahay ku dhufayna kadibna dhinaca aan u socona halkaan hoose ay ku qoran tahay show desktop icons ayaa ku dhufanayna saaxiibyal waxa uu jeedin hadda computer-ka desktop-kiisi in uu noqday madow hadda waxaan wax icon ma saarno hadaba icon-iski aan qariyay qaabka uu soo bandhigaa isla sidii ayaa sameeyaysa red kill ayaa dheeda halkaas view ay ku dhufanaysa kadibna qaybtan ay ku qoran tahay show desktop icons ay ku dhufanaysa waxa uu jeedaa in icon-adu ay noo soo bandhigmeen sidoo kale waxaan rabaa in aan qariyo 5 standard icon hadaba 5 standard icon ku heldaa waxa la dhahaa inta icon ee computer-kaaga markii la keeno ama markii window laga bedelo oo cusub yahay intaba shanta icon ee computer-kaaga la soo noqon doona ayaa la yiraahdaa shanta icon ay wixii kaliin disbc-gan network recycle bin control bin iyo beast shantaas habo way hadaba qaabka loo qorshey qaabka loo soo bandhigo ayaa iyadana ka hadli doona sidoo kale meel banaa tagaysa right click ayaa dhisa halkan hoose ay ku qoran tahay personalize ayaad ku dhufanaysaa marka qaybta aad ku dhufatid saar halkan uu ku keen doona halkan marku keeno waxa ka sii dooran halkaas ay ku qoran tahay same halkaas ayaad ku dhufanaysaa kadibna halkan waxa ka dooranaysaa ay ku qoran tahay desktop icon setting waan hadii computer-ka computer qaar wax laga yeeno ka skor ku saaro kuwa qaybahan hoose ayuu ku dhigaa laakiin halkaas same marka ku dhufatid markasta waa arkaysaa qaybtan hagaag hadaba aan ku dhufto markaan ku dhufto waa kuwaana shanti aan ku sheegay standard-ka waa kuwaana PC-gan PC network recycle bin waa kana saabiyal iyo control panel shantaas waa aan haddarta hadii shantooda calaamada ka qaado haddana shantooda uu soo bandhigay marka waa qarinaa heat ayaan ka dhigi doonaa calaamada ka qaada kadibna waxa lay apply okay aan dhaha bal aynu fiirino markaan computer-kan aynu fiirino hadda aawo shantooda hadda meeshan PC uga ma jeedid recycle bin uga ma jeedid aan control panel uga ma jeedid marka haddana waa soo bandhigi doonaa insha Allah shantooda ayaa soo bandhigi doonaa sidoo horeba right click ayaan dhaha qaybtan soo hoose ay ku qoranta personalize ay ku dhufana halkan ay ku qorta sims ay ka sii doorna kadibna waxa ka sii doorna desktop icons si aan u soo bandhigo marka waxaan saari doonaa waa select garay doonaa tikta ayaan saaraa hagaag marka aan tikta u saaro apply ayaan leeyahay kadibna waxa dhigi doonaa okay bal hadda marka aan aynu fiirino markaan aynu fiirino waxa kana waa kuwaan waxa u jeeda PC waa kana control panel waa kana network waa kana waxa u jeeda recycle bin waa kana PC na waa kana waxa u jeedin shantoodiba waa kuwaas shantaan waa hadii lagu weydiiyo shanta icon ee standard ka hadii lagu weydiiyo saaxiibyal waa shantaan sidaas ogsanow muqaalkan maanta intaas ay ku saabsan yahay tan inta ka gaari doona muqaalkan muqaalka xigo waa dhamaantood dhamaantood idin leh isma dhaafno.